wargeyska The Daily Nation ayaa runtii maanta wuxuu ka hadlay dhibaatada corona iyo dalka Soomaaliya, laakiin waa maqaal ay diyaarisay Associated Press AP. Dabcan Soomaalida ayaa intooda badan weli dhalanteed bay ku tahay arintan. Waa arin myth way, waa fantastical, wax anaka wax dhici karo ma aha, oo cudurkan maaragtay cudur jiro ma aha wey, waa sida wargeyska dhigaayo. Ilama uu cudurkaasi maaragtay habsaday xerta sheekh oo ku taalo xamar. Marka waa taariikhda markay 16-ka bishii Maarso ayaa kiiskii ugu horeeyay laga helay gudaha Soomaaliya. Marka adigu kolley waxaa la leeyahay dalka waa sidoo maqalka hadalka u dhigaayo, dalka Soomaaliya ma aha dal maaragtay u bisil markii loo fiiriyo xagga maaragtay maamulka, weli waxyaabo badan ayaa qabiye ka ah. Ilaa haddartan waxaa leeyahay maaragtay xitaa wax alaale wixii baaritaan ku saabsan COVID-19 dalka Kenya loo soo diraa in maaragtay shay baarada halkan lagu sameeyo, kadib xaggaas marka hal toddobaad buu qaadan karaa. Laakiin wuxuu yiri some of the good news ayaa waxay tahay wasiirka caafimaadka dalka Soomaaliya Fawzi Abikar ayaa waxay tiraahday 20 sariir oo ICU oo maaragtay dadka xaaladaha degdega ama xaaladaha xun ku sugan oo loogu talagalay. Sidoo kale wargeyska ayaa maqaalkaas ayaa waxaa lagu soo qaadayaa 20-kii dhakhaatiir Soomaaliyeed oo ka degay dalka Talyaaniga, iyo miyay tahay xilli Soomaaliya in ay u dirto dhakhaatiir xaggaas. Marka aragtiyo kala duwan ayaa la dhiibtay. Waxaa la yirta dhakhaatiirtaas ma aha beri ka maalin dalkooda ama dadkooda hadday u baahdaan waa la soo celin karaa. Laakiin sidoo kalena waxaa u bixaya khibrad baa u bixi doonta, waayo waxay soo arkayeen sida loola tacaalayo cudurkan oo first hand. Marka waxay noqon doontaa si maaragtay ay ku heli lahaayeen xitaa khibrad ay ku heli lahaayeen and all that. Wargeyskana wuxuu leeyahay kolley Talyaanigana iyo Soomaaliya waxaa weeyaan waa waddan soo guumaysan jiray, iyo sidoo kale waddanka kale xiriir la leh maaragtay in badan ayay iscaawiyeen. Marka mid kamid a dadka arrimaha caafimaadka Soomaaliya ka hadlay wuxuu yiri aniga waxba uma arkay, dhib uma arkay maaragtay in dhakhaatiir Soomaaliyeed horta wuxuu yiri waa ani sharaf ii tahay maanta dhakhaatiir Muqdisho ka socoto oo waddan kale Talyaaniga loo diraayay. Laakiin Soomaaliya awooddaas gudaheediiba waa laga dayrinayaa, awooddaas ma leedahay inay waddamo kale wax ka soo qabato caafimaadka. Laakiin demay hadalka ayaa wuxuu yahay nuxurkiisa berri ka maalin haddii loo baahdo way soo noqonayaan, soo garta ma. Laakiin dalkii ayaa waxay maaragtay kusoo laabanayeen ayagoo khibrad dheer haystaan oo ku saabsan xanuunkan. Waxaa kaleto jirtaa marka aan fiirino maqaalka AP ay qortay uu soo xiganayo wargeyska Daily Nation, aan fiirino Soomaaliya maalmihii dambeeyay baraha bulshada weli social media hadallo kala duwan oo aan aad u macno badanayn baa aad loogu baahinayaa. Waxaad moodaa toddobaad dhexdana inaan la yaroonaa oo Soomaalidu ay hadalladaas aan macnaha badan lahayn ay gafta iska dhaafeen oo ay ka mid tahay islaam baanu nahay anagu, xanuunka naguma dhacayo, ilaahay baan tala saaranaynaa, tawakkulku wax la diidan yahay maaha, tala saarashada ilaahayna waa diinta islaamka ayna amrayso nafarayso, laakiin taxadarkuna waa muhim. Marka shalaytii waxaa soo baxaya hadallo noocaas oo kaleta oo aan macno badan lahayn, marka ma la dhihi karaa waaqica dhabta ah ee Soomaalida dhexdeeda ka jira iyo sida ay ula falgalayaan xanuunkan COVID-19 bay wakaaladda AP u kuurgashay arintan? Horta waxaa jira, waxaan aaminsanahay muuqaalada haddartan ku faafay baraha bulshada, gabar Soomaaliyeed ama qof Soomaaliyeed oo xanuunkaas ku dhacay oo dadweynaha Soomaalida meel walba ku duco ka codsanayso, this shows you it is real. Laakiin haddana kolley waxaan u malaynayaa
xilli ay mindi usku tagtay unbaa laga yaabaa in la soo baraarugo shala ugu dambeysay ninba waxay weeri abdi salaanta maxaa ila garab maraysaa saas intaan ku yiri salaam aleikum in aad aro salaanta maxaa ila garab maraysaa allah waa iska qosle waa iska siib marka dibka wali wuu jiraa dibka wali wuu jiraa baraaruguna wali wuu jiraa.